waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu dadkayagii u nimid, inaanu dadkayagii isku aragtinahay, inaanu dadkayagii wada shaqaynayno. Deegaankan Soomaalida madaxdiisa aad baanu raalli uga nahay, ee Mustafa madaxda u yahay. Mustafa, isku aragti baanu nahay. Sidaanu u fikirayno ayuu u fikirahayaa xaqiiqadii, taasoo in shacbiga Soomaalida ogaadeen ay xaqoodii helaan, inay wax alla waxay leeyihiin, wax qoomiyadaha kale ay helaan, ama qoomiyad amhaan ha noqon ama qoomiyad kale ha noqotee, in shacbiga Soomaaliya inuu helo xaqaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Sidaaba annagu u arkayno, yay maamulka deegaanku iyo madaxdiisu ay sidaasay u arkaan. Isku aragti baanu nahay runtii.